fikirno xaqiiq deegaanka kugu maqan adduunka waan cabanayaa oo ceeb wey aad baan ugu xumay wallaah inuu noqoto goob siyaasinta lagu bahdilo maalinta uu waxaan xaq u leeyahay uu duudsiyo ee uu iga aqbalo uu diido oo la kalan uu diido ma cabanayaa talaabo qaadaya siyaasinaga iyo deeriya mooge oo kamid ah siyaasiyinta ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa ka hadlay warar lagu baahiyay baraha bulshada warkaasi oo ahaa dhalinyaro ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax oo ka cabanayay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxaana hadaladiisi kamid ahaa anigu inta xogaalka aanu ahay aan islaay ciidina kaaga ma aan qaraasa xogaalsana Axmed Dhagax iyo koobii sidii kamid labada degmo Cabdikariin seen ognahay guud ahaan horta caasimadda maayirka wanaagsan oo soo maraya ma jiro shaqadiisana uu haystaa anigu waliba ku og inuu deesi dhexdhexaadinta badan u shaqeynayo waa bilaa aad wax ka dhici karaan markaas sawiradaasi iyo horta guud ahaan xaafadda iyo degmada iyo deegaanka soo jeedin magac xun bay ka bixiyeen dhalinyaradu had iyo jeer dhan kastay tahayba oo waxa ugu horreeyay maara dabka lagu shubay laakiin waxaa qurux badan qofka da'yarti inuu iska magalada iska eega wixii loo keenayo qofka Cabdikariin Axmed Mooge dhalisan ee hadduu u hadlayo deegaanka uu leeyahay Cabdikariin oo xaqiiq deegaanka kugu maqan maxaa u diiday isagu inuu inta u tago ilaa Cabdikariin samada ma degene waa kan xafiiskii tallaabay noo jira inuu u tago yiraahdo war xaqii ha deegaankii degmadaydu xaqii baan naga maqan waa san waanu cabanna dee waxii wax ka qabo qof markuu kusoo eriyo oo xafiiska kaa xidho ee cabashada kaa hoos qaadi waayo markaas qofka la yiraahdo tallaabo qaata la qaada mid baan saceeba adduunka waan cabanayaa oo ceeb wey qofka xaq waxaad ugu leedahay inaad la xisaabtanto muwaadin baa tahay xaq baad leedahay wixii aad diidda tahay qofku waa loo gardhigtaa weenana misin Cabdikariin ninka taa ka gabanaya inaanu ahayn stadiumka Hargeysa anu aad baan ugu xumay anaa ka soo jeeda degmada u dhashay aad baan ugu xumay wallaah inuu noqoto goob siyaasinta lagu bahdilo goobta haddii furin dagaal kale ay noqonaysaa meelaha maarsoona militaar oo kale ee laga dhacay la yiraah halkaas garab garaasa ee balaaya joogta golihii markaa haddii aynu stadionkii ka dhigano meel waraaqaha dadka inta loogu qoro ama mas-uuliyiinta ama xabashadu xaq ahaata ama xaqdaraate meel lagu buuqo ta waxay noqonaysaa stadionkii in dadkii looga xanaaqo waana garoon dib ku beddel Soomaaliland oo dhan buu ka dhexeeya ummadda oo dhan buu daawasho timaada anigu waan ogey dhalinyarada shalay waxaa sidatay wallaahi 99% waan hubaa waan ku dhaaran karaa inaanay wax alle wax laga doodayo iyo wax ka cabanayaan toonaanay jirin waa ognahay kuwa soo qoray xaafadda jooga ee ay Cabdikariin siisay soo hayaan maayirka magaalada ee doonaya dhalinyaro inay ku awrkacsan waraaqahana keenay inuu war garanna marka dhalinyaro waxaan u sheegayaa degmada Axmed Dhagax iyo koobii sidii kamay waa innaga iyo maayirka Cabdikariin Axmed Mooge iyo Axmed Dhagax iyo koobii sidii kamay shido iyo balaayo aan oolin hadhex keeninay idinkuna ha qaadanina maayirkana waxaan leenahay maayirkuta macsuuma ah waa bilaadan xumaanna waa sabin karaa wanaagna waa sabin karaa anu inkastoo aaminsanahay isagoo aan anugu isagana u gulwadaynin ilaahayna aan ka baqanayo dee inaan ogahay ninkaas magaalada u shaqeynayo maalinta uu waxaan xaqa u leeyahay uu duudsiyo ee uu iga aqbalo uu diido oo la kalan uu diido ma cabanaya talaaban qaadaya maantaas kulada xaq baan la xigina dhacsado laakiin waxa ceeba maagamaan abasho dad qaxoontii oo soo guurtaa oo barakacayaal cawda oo yiraahda biyo iyo bacno keen ma garanaysa marka mar walba waa edeb dir weey in xaafada la bagacdilo waan garanayna wax yar fara ku tirisa weey aad baan ugu xumaan dadka xaafadu Cabdikariinna waa dad saaxiibul aqli waana codka inta la xaafadu ma isiisan dad cadaawad qabto marka mashruuca laga dhex wada Axmed Dhagax iyo Cabdikariin waa faashil weey anaa ku sheegaya haday dadka noocaasi waxa ka waantoobi waayaan umada ka deen waayaan fadqalalada iyo dhibta ay wadaana xaqiiq weynaan soo bandhigno oo ka qabanno waayo waa la dhaafay sanadkii ummada beeni barbagaande magaraansa lagu jahwareen lahaa dhalinyaradaasi meelaha sida aad ka farta ugu fiiqayaan ama ay ka cabanayaan waxa kamid ah in qalinka maayorku markan ka leexday degmada sida ay sheegeen oo gudoomiyaasha degmooyinku ay yihiin qaar ay ku hiriin beddelkeedana uu ku sameeyay degmooyin kale dee ha dabcan horta tabasho way jirtaa yani badnaanbe Cabdikariin hadduu qalinkiisu hadduu leexday dee uu bashar buu bilaadan buu laakiin si xidba xaq loogu leeyahay laakiin waxa ceeba qof goobtii uu iman lahaa stadionku ma meel dadka loogu cawdaaba ka u dhimay soo meel kubad lagu ciyaaro aniga mar walba waxa igaga daran cabashadii aan qabay ba aniga waxa baabiina soo maanta ceebii soo jiidayso ceeb igu ah stadionka kubad lagu ciyaaray bulshada dhan ay joogto inaan waraaq la sii istaago la yiraahdo war hatagin ma shalay kala maayirku de markuu maqlay in shoo bar jirto ama dhalinyarada lagu abaabulay uu iska maqnaa midna waan uga digayaan
هدي فول حمضة عن حافد اللي جدين والله بالله تلا سون بلا ثار والله جحنا غيا يعني ما العيد ندقيو إيري على مسمى نقول نسا لريدو حلا ينوي أوق قلب جنوه ونكسين يهدا عدنا وسكاه ده لكن ولقي اللي يدك أورك أحسن أنا وعبد الكريم من موجح الكمر ربنا حول الكمر ربنا نمسه درسنا إلى هين جوجي ينا هذا يمسمون نقام بقى